السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلي السلام رمان سومالوين ملك سلو أدوك أكد جوكتان فانسكا محمد عبد الله فرماتشو أدبيت السلام يا حالكوا أوكي حمران جوكنا مقدشة كشيدان تهي وحان لايف كان أصوى قلي أدو ألا كريق إن شاء الله وحان مالين تتلاذة بشنو إيكو بيغان تهي لواتن كديزيمبر إيمان دونا wadaane musharax maxamed abdullahi farmaajo waxa rajaynaynaa inaan ka soo qayb gashan waxa shacabka soomaaliyeed meel kasta ay ka joogan adduunka degmo kasta ay joogan ee xamar ku taala aan u sheegaynaa ama aan ogeysiinaynaa maalinta talaadada subaxda talaadada hadduu ilaahay ka dhigo inay iska soo xaadiriyaan aadana cadde airport marka hadduu ilaahay ka dhigo waa kaasa arrintaas yaraa rabay inaan idiin sheego waa mahadsantihiin one minute laba boqol toban iyo shan qof aad daawanaysa aada u mahadsantihiin fanis arrintaas muhiimkaa rabay inaan idinkala hadlo videoga inaan kusii dheeraado ma rabo waa maalinta talaadada ah bishana ay ku beegan tahay labaatanka december hadduu ilaahay ka dhigo hale iska soo xaadiriyo airborka aadana cadde international so marka waa mahadsantihiin intaasaa idin sheegi raba aadana mahadsantihiin chao.